assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu akhyaarta hawada nagala xidhiidhay kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba meel kasta iyo goob kasta aad ku sugan tihiin ku soo dhowaada wararkii caalamka oo idinka imaan doona istuudiyaha koowaad ee tv ga star ku leeyahay magaalada haadgeysa waxaana idiin warrami doona anigoo ah maxamed muuse jaamaca qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid a xukuumadda somalilan ayaa waxa ay markii ugu horreysay ka hadashay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha somalilan axmed maxamed maxamuud silanyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee somalilan ayaa waxa uu beeniyey in dagaal gacan ka hadali uu dhex maray wasiirka macdanta iyo tamarta ee somalilan golaha guurtida ee somalilan oo la filayay inay isaaka markii labaad mudaxileedka madaxweyne silanyo u kordhiyaan ayaa dib loo dhigay kulankooda si ay yeelan lahaayeen hal qof ayaa u geeriyooday xanuunka jadeecada degmada qoorlugud dad gaadhaya 300 oo qof ayaa uu soo ritay xanuunka jadeecadaasi oo ka dilaacay deegaanka degmada qoorlugud telefishinka star ayaa waxa uu warbixino idinka diyaariyey xaaladda abaareed ee deegaanada hoos yimaada gobolka saraar haweenka degmada qoorlugud ee gobolka togdheer ayaa waxay taageero u muujiyeen marwo aamina saado oo u taagan jagada ururka naw ee gobolka togdheer wararka caalamkana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka maraykanka donald trump ayaa waxa uu kordhinayaa kharashaadka ku bixi doona difaaca dalkaasi maraykanka khiyaartaanu jecel lahay hawada naga daawanaysaa intaasi waa warkeeni oo kooban balse intaynaan u gelin warkaasi oo faahfaahsan ku soo dhowaada qadaradeega bulshada